kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal meel walba naga daawanaysaan ku soo dhawaada barnaamijkeena murti iyo maado toddobaadkiiba hal mar ka daawataan telefishinka madaxa banaan ee Star TV toddobaad walba saddex su'aalood ayaan idin qaadnaa daawadayaal oo bulshada idin dhexgeyna si aad ku daawataan barnaamijkeena bal toddobaadkan iyo saddexdii su'aalood aan idin geynay suuqa daawasho wacan waan kugu soo dhaweynayaa marka hore barnaamijka magacaaga igu bilow magacaaga khair ciisaad badeera ya chuugu aad buu fiican yahay سؤال بك ويدين حد يشكتها وحرق حق ورك جيالة إن رق حق دمك كا جيالة ثم كان حق ورك جيالة وقرآن كان لغو شاقي مش واش ما قرنه سكر ويسي اه اذن اصلا وي فاكو قصر دويني هذا رمار كوري برامش كمرتية ما ديك بحي ستارتي في مقا عاقي قبل او عول فارح ورسم الله يلا عول فارح ورسم ها فارن شوي عول شوي قواد بو في عيد وحد يشكتها قف الحمالة وحل مال دليدتك الدنيا كنا القف دلي قفتي لي قف قفتي لي قفتي لي مدل نين لحن شرها ما أنا قرنا يبا ما بقرنا يه ما المغل آه ويا إن أنت هويدت هل كلاك تعبين إنك جوين تاي هو اللي جاب ما المغل ثانا أتون ما أتون والله لو أنك جوسو دوينا مرك هوري برا مش كمرتية ما ذيك بحيس ترتيف ما قاعد يقبله ما قاعد يقهرنا واد مقصيابي يابي يابي محي فرين وين ريتش بوتيان ارجيس ان شوغا يابي كور حالتها والله حالتها يديات بو في عنتاي وان في عنتاي ديلا بيقول لك سيب سالبك ويدوني حد شكتها وحرق حق دبك غيالا ثم كان حق غورك غيالا القران كان لغو شاقي وحرق حق غور حق دبنك غيالا ثم كان حق غورك غيالا ثم كان ناس ام بكا سهري رجل بدون بكا دمبيس وحكرا غرما يرمي والله تو مقرني ولا شيء واحد مقرني والله سلبك ويدين حد شكتا قف الحمالة ضو حل ميل ضد كدوني ضو كنال دلي قف كصد حمالات الحمالة ضو حل ميل ضد كدوني ضو كنال دلي دوا حانون كم من كجري فارس كانوا مريني كاس كانوا مريني واحد مد دلي ها مخلوق ما كدس ده قي وقي بلوق يسقى دادون هنا في ها ساسا جعل ولا لو كوسا دوين يا مرك وري برا مش كمرتين ما ذاك بحاجة ترتيب مرك وري ما قاعد يقول بلوق ولا المقاعد عمر شانور بلا عمر شانور اه عمر جامع سؤال بك ودنا هذا الشيء كه وحرق حق دمك كجيالة ثم كان حق ورك كجيالة قرآن كان لقي شيء يا نسمحات وحرق حق دمك كجيالة ثم كان حق ورك كجيالة قرآن كان لقي شيء برتقال سؤال شو سؤال يرى سيرى كلام دكان ثانو ما نينا جاي سمر كلا يقو سكير كانوا كيت في لكن سؤال شو اسمه كلامي سؤال كلام كيدن هذا الشيء كه قفت لي الحمالة أو هل مالات هل مال حقفت لي تتكدوني ده كنار قف الحمار هذا مال دلي اه دلت مقابل بقى oo malayn ee habil muhiim ah hanba walaal waan ku soo dhaweynaya markii hore barnaamijka murti ma ka baxay Star TV magacaaga ugu bilow bismillaahir rahmaan rahiim ugu dhawahay magacaagu waa Cabdinaas maxamed way Cabdinaas tiraa hadii shaktaa wax rag xag dib ka yaala dumar kan xag goor ka yaala quraanka lagu sheegay lagu soo saaray maxaatir wax rag xag dib ka yaala dumar kan xag goor ka yaala quraanka lagu sheegay waxaan maraynayaa deewa oo masuuliyad oo maaynay masuuliyada masuuliyada salba ku din hada shaqta in inta hooyada halka ka leegtay abeenna kaga wintahay okay haa goorta hooyonimada way ay ka leegtay in hooyadeed abeenna abeedu wintahay la soo shaasi waa ay iskuura bigantay ma aad baad ma waay adaa madar fan kugu soo dhaweynaa walaal markii hore barnaamijka murti ma ka baxay Star TV markii hore magacaaga ugu bilow walaal waxay magacaaga Mustafa Muhammad la leedahay Mustafa waay Mustafa waxa la sheegtaa wax rag xag dambe kaga yaala dumar kan xag hore kaga yaala quraanka lagu sheegay quraanka lagu sheegay miya quraanka in badan ma akhriyo kuma aragay ma garanayo ma fikiran laakiin ma garanayo okay aad ma sanay ayo aad ma walaal waan kugu soo dhaweynaa markii hore barnaamijka murti ee maade ka baxay Star TV magacaaga ugu bilaabay Axmed Aadan Balayla ha waay Axmed Aadan waxa la sheegtaa in inta hooyada halkay ka leegtay abeedna kaga weyntahay halkay abeed in inta hooyada ka leegtay abeedna kaga weyntahay tima ha ay ka leegtay abeedna ya abeedna ka tiimay ha okay saalka la ku idin hada shaqtaa wax rag xag dambe kaga yaala dumar kan xag hore kaga yaala quraanka lagu sheegay ma garanay
kusoo dhawaynaa markii hore barnaamijka murti imaaday ka baxay startiif magacaaga degu bilaa walaalood maasantay magacaygu waa Cabdiqaadir Cabdullaahi Jaamac Cabdiqaadir ma ku horjeeda layad bunagsii mashaallah lama soo koobi karo oo maalin sabti oo jimca dhamaado mashaallah su'aal ba koodina xad shaqtaa walaal inanta hooyadeed halkay kale eegtay aabadna kaga wintay hooyadeed halkay kale eegtay aabadna kaga wintay aabadna kaga wintay hooyadeedna kale eegtay walaal walaal ma karnay su'aal kale koodina xad shaqtaa wax ragga xagga dambe kaga yaala dumarkana xagga hore kaga yaala quraankana lagu sheegay ma garanay taana dadad aad u naas ba kugu soo dhaweynaa walaal markii hore barnaamijka murti imaaday ka baxay star tv magacaaga bilow magacay waa Cabdi Kamil Saaxan Shaqsmaan oo jooga fiican maanta degantahay su'aal ba kuu diinaha sheegtaa wax rag xagga dambe kaga yaala dumarkana xagga hore kaga yaala quraankana lagu sheegay haati wax rag xagga dambe kaga yaala ee dumarkana xagga hore quraankana lagu sheegay wax rag xagga dambe kaga yaala dumarkana xagga dambe kaga yaala xagga hore kaga yaala quraankana lagu sheegay jooga sheekada ma jeelka su'aal kale ku idin xad sheegtaa inanta hooyadeed halka kale eegtay aabadna kaga wintay hooyadu waxay kale eegtay duusmiin ay aabadna ku tahay aabadna kaga wintay kulli waa sharaf tan sharafta aad tan ma walaal lama kugu soo dhaweynaa markii hore barnaamijka murti imaad ku soo dhawow magacaaga ku bilow walaal wadhu yahay magacay xirsi Soomaaliya xirsi Ismaan xirsi waxaad sheegtaa wax rag xagga dambe kaga yaala dumarkana xagga hore kaga yaala quraankana lagu sheegay xagga hore iyo xagga dambe xagga dambe xuduud kaga yaala dumarkana dowlad iyo xagga hore kaga yaala iyo hay iyo hadduu badan badan adan kugu soo dhaweynaa walaal markii hore barnaamijka burti imaaday ka baxay star tv markii hore magacaaga ku bilow magacay waa Abshir Cabdiqaadir Maxamed waan dhahay walaal waad maasantay walaal waxaad sheegtaa inanta hooyada halka kale eegtay aabadna kaga wintay walaal saashada suuday walaal oo maskaxda ma lahayn aqliga aabadna kaga wintay ma ka maalo badna aqliga hooyada kale ku jira ma kugu soo dhaweynaa walaal barnaamijka markii hore magacaaga igu bilaabay magacaygu waa Cabdiqani Ismaaciil Aadan Cabdiqani Ismaaciil Aadan way Cabdiqani waxaad sheegtaa inanta hooyadeed halka kale eegtay aabadna kaga wintay hooyadeed kale eegtay aabadna kaga wintay way kale ka tabeen kaga wintay aabadna kugu tooyna leegtay lahayn garmaad kugu soo dhaweynaa walaal markii hore barnaamijka murti imaaday ka baxay star tv markii hore magacaagu bilow magacaygu waa Liban waxaan Liban aad iyo aad baan ku dhawayn way Liban waxaad sheegtaa in qof dilay hal meel lix meelood oo hal meelood hal meel dadka dunida ku nool magaciis ma xasuusta ma garanaysaaba lix meelood oo hal meel buu dilay dunida ku nool waa qofkii dilay mala walaal kusoo dhawo markii hore barnaamijka magacaaga igu bilow ku dhawo salaam aleykum magacaygu waa Salmaan Cabdiraxmaan Xuseen Salmaan Salmaan kor ah waxaad aadad walaal fiican way Salmaan waxaad sheegtaa walaalo in qof dilay lix meelood oo hal meel dadka dunida ku nool magaciisa sheeg bal qof dilay lix meelood oo hal meel dadka dunida ku nool qof dilay lix meelood hal meel ku nool way su'aal kale ku idin waxaad sheegtaa inanta hooyada halka kale eegtay aabadna kaga wintay taa hooyadeed hadda ma leegto meesha aad ka leegtay ilaa ma garanay yaa aabadeed yadi ma leegtay ma leegtay aabadu ku wintay baa hooyadeedu isleeg yaa baa ku wintay way inanta aabadu ku wintay hooyadeedu isleeg haa adan ma tuntaa walaal kusoo dhawow markii hore barnaamijka murti imaaday ka baxay star tv magacaaga igu bilaabay walaal waan ku dhawaahay magacaaga Cabdan Cabdiqaadir Xasan walaal way su'aal ba ku tiri walaal waxaad sheegtaa wax ragga kaga yaala xagga dambe dumarkana xagga hore kaga yaala quraankana lagu sheegay haati ku cul dumarkana ku cul ma su'aasha haati wax ragga xagga dambe kaga yaala dumarkana xagga hore kaga yaala quraankana lagu sheegay walaal walaal su'aasha kuma dubaabi karo xukuma oran karo haddii ma tuntaa ee magacaygu waa Xudeyfi oo ku dhawahay Star TV soo dhawaal dadka hor jooga adbanu wallahi joogu oo kala kacsay kala kacsay ha habi demayadu kala kacsanaad waa wanaag moog marka waa habi okay hadii sheegtaa inanta hooyadeed halka kale eegtay aabadna kaga wintay inanta hooyadeed xagee kale eegtay aabadna kaga wintay
والله ما كريت سؤال والله لو كوسو دوينا مرك هوري برامج كمرتي ما ذاك بحيس ترتيب ما قاعد يقول بلعب ما قاعد يقول حلا والله بسمع حمد هاتش أنا بالي رضا وأنا دوي والله سنتي يا والله أدي يا أبو فعيد الحمد لله رب العالمين وطوي كنا والله صغيرين يا بقى دوي ذيك أركي يدي وما شاء الله هرو مرك سمعنا عروس على ها سؤال بكو يدني حد شكتها قفت لي إن لحمي لا ضو حال مال تدك الدنيا ده كنال ما جي عيسى يشك بلونا لحمي لا ضو نيو والله سؤال شو جوابتي ده ما هيم ما قرني سؤال قالك يدني حد شكتها وحرق حق دمك جاي لا تمر كان حق ورك جاي لا قران كان لقوش شيء جاي وحرق حق ورك جاي تمر والله سؤال شو جوابتي ده ما هيم سؤال اسوء ذكي هاد بذكي سؤال اس هاد ذكي عم بضل وقتی داوودیال وان فلاین ات که بگو تیم برایم شکل تو داوودی سری سه سوال تو دوباره کن وان فلاین که حساب نایی انت دوباره دی هر سوال هنری دن قاید چنین طبعا هندان سوال آبند داوودیال قیبت هن ان لبادی برنامه مشکل کسی سعنا علاوه بر حدیگه برای تن دین که جوابو ان سوالی هی ان بولش دین ده که این وان صدح سوالات به جوابو که صح داید سیو طبعا سوالش ان اوه رئیس هدان دین سو قبتو حکار نیس واحد شک تقفتی لی لحمالا دو حمالا داد که دنیا کنال مادر کسی نداشت که قرار بود و کرونا فایرس، آدیگو داد که این تلاعید دل کرده و حسلیه و فایرس کرد. لکی سوالش اون تا صدوقی که دستن تای سوالش و حس حکوت های دنیای قابلیه هابیل به هیدا، ان و کی قابل دلی هابیل. طبعا مرکز دنیا دنیاگو بالا بود دستم با کنلا. ان سوالش اون مرکز حس حکوت های دنیای اند لحمالا دو حمالا در مال بالگ سری دنیای. ان سوالش اون لبها داریدی سوق بتو حیهت. این اون تو هواهده هرکه کلکتی ابیم که گوییم تام. داوودیال بدن برامش که داوودی سویدی نیاورن نیت لو هرکه سوی هرکه و آبتر سینتا. آه این اون تو ابیه تو سالو کله حدو لح وضعی ترسدا. دکه ابیه باوجو بیاری ات داوودی نقنسا. سو عاشی نودن بایسته دارن دیس و قبض داوودیال و حکار نیسا. و حرکه کجی علا حق دن به تو مرکنا حق هره. تاد بدن با سو عاش. سویدین یا حس حکوتای و بیه بلادن کلاگ آبورا آداب عن کل حنت هوی دیر دبر کعبه های لگ آبورای دیر دبر کین حق دنبکیلا کل حنت نه حق هره وافلی وحی سوگر نگنتی یه جبه جبه دی برامش که و حقیب لحال که قاضی کمر دا قروح ده بدن نینو هجی و حمسه حمسه لیبان حمسه دبره این چنار ک برامش و موارک سمال سید دکل بهین تو موارک برامش ک علا بو حیدین سو سارتانی و فیس آنی که یه دمانت صحبتی کلا گل قیب قاضی تو حنت کجت جن سدایی و نبتد گلیو